kulan waxa wareegsada wadyaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada wararkeena ugu dooranno waxa kamida weerar madaafiic oo lagu garaacay agagaarka madaxtooyada filaa Soomaaliya iyo qasaare xoogan oo ka dhashay weerarkaasi kulan qarsoodi oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qodobada dhowra oo ka soo baxay shirkaasi abaabul ciidan oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaasi oo u dhaxeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle qodobadaasi oo kala faafsanaya dawada algorkeena kaga bogan doontaan haduu ebeyd moobil si wax si qadarin iyo xushmad leh idinka codsan inaad una soo gaaro muqaalka like saaro share gareeyo oo la wadaaga saaxiibadina kala to maad sanidin aynu ku bilownay weerar madaafiic ayay ururka Al-Shabaab saaka ku garaaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gaar ahaan degmooyinka kala ah Warta Nabada Xamar Jajab iyo Waaberi tirada madaafiicda ururka Al-Shabaab ay ku garaaceen bartamaha magaalada Muqdisho ayay uga galahayeen in ay duqeyaan madaxdooyada looga arimiyo wadanka Soomaaliya balse madaafiicdaasi hoobyaashaasi waxa ay ku dhaceen xaafada ay degan yihiin dad rayada waxaana halkaasi ku geeriyooday macalin Weys Allaha u naxariistay iyo laba caruur oo u dhalay waxaana ku dhaawacmay islaantii iyo waliba laba ciyaal oo loola cararay isbitaalada khasaare xoogan ayayna dhaliyeen weerarkaasi madaafiicda ururka Al-Shabaab ay uga galahayeen inay ku waxyeeleeyaan madaxtooyada iyo waliba agagaarkeeda dadka shacabka ee degan mar aha markii ugu horeysay ururka Al-Shabaab ay hoobyaal noocan oo kale ay ku weeraraan madaxtooyada filla Soomaaliya waana arrin soo noqonaysa sanadihii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ayaana meel fog oo biyaasha kaga soo tuuraya agagaarka madaxtooyada iyadoo inta badanna ay ku dhacaan xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay marti gelinaysay weerarro noocan oo kale ah ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyagoo markaasi ujeedkoodu u yahay in ay doonayaan inay baaqsadaan xarumaha dowladda kadibna markii ay ku adkaato ciidamada dowladdu ay difaac xoogan ka galaan goobaha ay ku socdeen ay waxyeelo u geysanayaan dadka shacabka waxaa sidoo kale ta maalmihii ugu dambeeyay soo badanahayay qaraaxyada iyo miinooyinka loo dhigahay dadka shacabka ayaa wax ku yool ay ku waxyeeloobayaan kooxaha qabarista oo looga adkaaday dagaalka foolka isla markaana lagu jabiyay furimaha hore ee dagaalka lagana qabsaday deegaano aad u badan oo 15 sano ee ugu dambeeyay ay maamulahayeen ayaa waxa ay wadaan khalkhalgelin cabsigelin iyo waliba duqeymaha weerarada joogtada ee ay markaasi ka fulinayaan gudaha caasimadda ee dalka Soomaaliya Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma aysan helin xalkii lagaga hortagi lahaa weerarada iyo qaraaxyada iyo weliba hoobyaasha ururka Al-Shabaab ay ku weerarayaan shacabka magaalada Muqdisho walow ciidamada dowladda federaalku ay si isdaba joog ah hawlgallo uga fulinayeen gudaha magaalada isla markaana lagu soo qabtay kooxa khawaarij oo ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba hub iyo weliba qaraaxyo ay doonayeen in ay ku weeraraan xarumaha dowladda iyo goobaha dadka shacabka ay isugu yimaadaan balse dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma aysan u helin xal rasmi ah oo markaasi lagu soo gabagabeynayo kooxaha khawaarijta ee waxyeelada xoogan ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyay furmaha hore ee dagaalka ayaa moodaa in ay xoogooda iyo weliba xeeladoodaba isugu keeneen gudaha caasimadda magaalada Muqdisho si ay u khalkhalgeliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay madaxtooyadii iyo weliba goobihii looga arriminayay gudaha dalka Soomaaliya ay ku taalo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhanka kale shir ayaa goorda usoo gabagabeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kaasi oo warbaahinta laga qariyay waxaana goorda usoo gabagabeeyay shirkooda waxaana looga wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga iyo weliba heshiisyo hore oo ay wada galeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markaasi ay ka wada tirsanaayeen midowga musharaxiinta maalmihii ugu dambeeyayba waxaa is soo tarayay khilaafka Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo Shariif Sheekh Axmed uu arkayay in markaasi laga guuray isla markaana ballantii uu jabiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walow horaantii awood qaybsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariif Sheekh Axmed u xil saaray ergeyga nabadaynta iyo xiriirka gudaha ee dalka Soomaaliya balse Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi ka dhigaadeygay oo aan waxba ka qabanin kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xil saaray guleed oo markaasi ay ka wada tirsanaayeen xisbigii ama ururkii markaasi ku midoobay sidii awoodda looga tuurlay ama kursiga loo dhaafin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee loo yaqaanay midnimo qaran
madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka garaabay dhaliilihii iyo qodobadii uu soo jeediyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed lamana cadda waxyaabaha ay markaasii ku heshiiyeen laakiin waxaa la cadeeyay in shirkaasi uu soo gabagabobay saf garadnaha ay ka gaadheen waxyaabihii u dhaxeeyay labada mas'uul ee markaasii ay isku haysteen dhanka kale to abaabul ciidan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaasi oo u dhaxeeya maamulka gobolka Hiiraan ee uu hoggaamiyo gudoomiye halgamaa Cali Jeyte iyo maamulka madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle oo ayagu maalmo ka hor soo magacaabay gudoomiye cusub soo magacaabay gobolka Hiiraan gudoomiye Cali Jeyte ayaana gabi ahaanba gaashaanka u daruuray magacaabista gudoomiyaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ay u soo magacaabeen gobolka Hiiraan iyadoo dhanka kalena maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne uu ka socday shirar goos-goos ah oo ay yeelanayeen waxgaradka aqoonyahanka siyaasiinta gobolka Hiiraan oo markaasi uu hoggaaminayay gudoomiye Cali Jeyte gudoomiye Cali Jeyte ayaa gaashaanka u daruuray amaradii iyo hadalladii iyo weliba awaamirtii ka soo baxday maamulkii hore Hiiraan ee ugu tirsanayd ee Hirshabeelle isagoo sheegay in wax awaamir uusan ka qaadanaynin maamulka Hirshabeelle wuxuu dhinaca kale to maalmihii ugu dambeeyay shirarkii ka socday maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne la magacaabay isla markaana halkaasii lagu soo dhisay maamulka madax bannaan maamulka Hirshabeelle oo loo bixiyay Hiiraan State waxaana halkaasii madaxweyne loogu doortay Cali Jeyte oo horay u ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan iyadoo madaxweyne ku-xigeenna loo doortay gudoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan shacabka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintooda ayaana inta badan isku raacsan in Hiiraan State ay la yidhaahdo islamarkaana ay ka go'aan maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Hirshabeelle iyadoo tabashooyinkana ay soo socdeen sanadihii ugu dambeeyay tan iyo intii la aasaasay maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha uu ka yahay Cali Guudlaawe waxaana marba marka ka dambaysa sii kala fogaanahaya maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle iyadoo dhanka kalena Hirshabeelle ay sheegtay in aysan marna aqbalaynin maamulkaasi halkaasi ka shaqaynaya islamarkaana ay maamul cusub u soo magacaabeen dhanka kale odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo weliba siyaasiinta gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxa ay isku raaceen in gabi ahaanba marna aysan aqbalaynin awaamir ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyagoo dhanka kalena sheegay in aayahooda iyo arrimahoodaba iyagu ay ka tashanayaan isla markaana halkaasi ay ku dhagax dhigeen madaxtooyo noqonaysa madaxtooyada maamulka Hiiraan State cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne taasi oo la xiriidha in laga cabsi qabay inay ciidamada kala taabacsan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in halkaasi uu ku dhex maro iska horibaad iyadoo dhanka kalena laga dayrinayo xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS oo uu ka codsaday in ay gacan ka siiyaan qabashada gobolka Hiiraan maadaama uu sheegay in maamulka dhiga adeega awaamirtiisa aan fulinaynin ay halkaasi gacanta ku dhigeen iyadoo dhanka kalena ay dowladda federaalku ay u saartay guddi dhexdhexaadinaya gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle balse maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in waxa ka soo baxay fila Soomaaliya oo markaasi lagu taageerayo maamulka Hirshabeelle in gabi ahaanba aysan marna aqbalayn in iyagoo ku gacan saydhay waxay sidoo kale ta maamulka Hirshabeelle ay ku gacan saydheen caasimad uga timaatay fila Soomaaliya taasi oo madaxda fila Soomaaliya ay ugu yeedhay gudoomiye Cali Jeyte in uu iska soo xaadiriyo halkaasi iyadoo gabi ahaanba sheegay in caasimadaasi ay tahay shirqool marna aysan aqbalaynin waxay sidoo kale ta maamulka Hirshabeelle iyo siyaasiyiintoodu ay isku raaceen in gabi ahaanba mowqif lagu taageerayo in Hirshabeelle ay ka simid ahaadaan aysan gabi ahaanba marna aqbalaynin guddiga dowladda federaalku ay soo magacowdayna haddii ay ku soo hadal qaadaan ama ay soo dhigaan in maamulka Hirshabeelle ay ka sii tirsadaan inaysan marna arrintaasi aqbalaynin iyadoo odayaasha dhalinyarada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee gobolka Hiiraan ay gabi ahaanba arrintaasi taageersan yihiin isla markaana ay madaxweyne u doorteen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cali Jeyte ayaa lagu yaqaanaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyadoo bilihii ugu dambeysay uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka isla markaana guulo waaweyn shacabka gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada Cali Jeyte oo isgarabsanaya ay ka gaadheen goobaha deegaanka aad u tiro badan ay ka qabsadeen kooxii khawaarijtaha ee halkaasi ku sugnaa si kastaba ha noqotee xaaladda gobolka Hiiraan ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa iyadoo dhanka kalena maamulka gobolka ama Hirshabeelle ay isku dayayaan in ay dib u soo celiyaan gacanka haynteeda oo hadda ay sheegeen in kooxo markaasi amardiid ah ay gacanta ku dhigeen qodobadaas ayaa dhawaan barnaamijkeena ugu dambeeyay tan iyo kuwa xigeenta ku kulmayna waxaan idinka tagayaa amaan Allah.